hees gaariga oo darawalku inoo saaro oo aynu sii dhegaysanay intaanu sii socono. Waxaan ka codsan lahaa heesihii ugu dambeeyey hees. Hay. Cimrigiiyo gugaagiiyo garaadkaaga kaasho. Guru cadalkaa u odhan. Ha ku waayin ruux goba. Erey aanu kaa geyn adduunyo heestaas aan. Adduunya leena. Waaba midka alleylehe. Erey gafoo aad tiri ha ku waayo ruux goba erey aanu kaa geyn. Erey aanu kaa geyn. Erey aanu kaa geyn. Intaanu sii socono bal heestaas aanu sii dhegaysanayna. Studiyaha markaynu tagno ayaa heesaha kale ee aynu markaa dadweynaha u saaraynana. Imka inta waynu sii xadeyn. Haye bal adiguna cigaal noo saar heesta markaas si adduunyo aanu sii dhegaysanay intaas. سعيد عبد بي كي مسرح عاو إساقا أيي نمرتي وغن نهي إنتي نداوان إسا إي وليبا آنيقو با بحدا قيرا دا إيا كالقعال كيان كمي دا هاي عاو اللي إلها إنا رين بادن كالقعال إلمين دون تان هيسا هاو هالكن كاقاد إيو أو وليبا إسوغو تشرا كوة شعايلا وإيها نلوشا كهرليا إيا أمان دومر با أي مركاسي أردام ما يستران تحي يانا كباسي هور بعيني أن مرك هوري سو دوويو BK aad mahadsan tahay nimco soo dhow BK aad baad mahadsan tahay walaan dhowahay en laysma ba galin haddad moodayn kalgacalkiiba waa ka halay xogaa iyo xaqo ee Maxamed Saciid Cabdi BK sidaad u garanaysaan waa fanaan heesa ah mulaxana hal abuuro erayada sameeya waliba cuud kana tuma waxaan iri markii aanu balanay u soo socday hadda kabankiina hora u soo qaado halka iyo waaye waxaan ogahay sida uu u tumo waxaan idii isagoo heesaya unba horta aragtay waa inaad caawo tira heesihi macaana iyo waliba kabanki waa tahay bal waxaan doonayaa ugu horeyn markaa BK inaan ku waydiyo intaynaan barnaamijka qaybihiisa kale aynaan u gudbin anigu waan arkayo cuudka tumaya waxaan isweydiyay talow cuudka iyo fanka kabanka xillima ayuu markaas i bartay tumistiisa waxaan bartay muddo markaan waday adigu 2004 kii baan bartay kabanka garaac tanks ha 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 marka abuuray kugu dhaliyinta badan fanaaniintu way heesaanana waa loo tumaa badankoodu haye xasi gaar kugu dhaliyina wallahi nimco ay kabankan xog u jeclaa saa darteed aan waan bartay waan gartay inta aan tumada ay talkay waan bartay Allaah ilaahay hadaba waxaan rabaa intaynaan caawo hees kalaba aynaan heesaha kale u tagin heesaad kaban ku tumayso hadda waliba aanad dooranayaa adigu dooramaysaa heesta waxaan soo qabanayaa daalo oo waxaan rabaa inaan barnaamijka bilow caawo maasha Allah aynu uga dhigano maasha Allah een deer curatee dibadeed ku daaysa sheekh waa daymadoodi leedahay heesta amriheed ana sameeyay laxanka wax la calay aan soo een ku darsoon nimcoy heesta gabad baqay jirtay laba bij hore waan gartay hoodo dabadeedna labadii baan laba bij oo kale u sameystay haye markaas aad dirtid baan aanu ku sameeyay heesta waan tan istay waan sidii inuu sheekh iyo daalay tan ku furmo kaban karaa inuu qaadano in gari dul taaganni Thank you.
maanta doogsanaysaan ku daawadaayo daalo barwaaqa naftu doogsanaysaan ku daawadaayo dayro curatay dhibicdeed ku daayisa shiikhbaad daymadoodi leedahay dayro curatay dhibicdeed ku daayisa shiikhbaad daymadoodi leedahay degma iyo aroosiyo nolol lagu dakeeyaba dayin hayna siiyo degma iyo aroosiyo raxa lagu dakeeyaba dayin hayna siiyo qiirada leh iyo waliba kuwa jacayl iyo kuwa kale calaacalka waan garta weli hees intaad qaaday ee abwaan ku dibeed qaaday marka dambe dib kugu soo noqotay oo noloshaada weli ma jirto nimcoy horta heesaha fanaanku qaado inta badan way dhacdaa oo wax albaabkaad garacdo marar baa laga furaade marka sar iyo khayr wax kastaba haysugu jireene wax dib u soo noqdaa way jiraan laakiin dee in badan oo soo noqotay way jirtaa in badan oo ilaahayna dhaafiyeen way jirtaa marka way soo noqdaan baan ku leeyahay in badan baad horta kalgacal ka soo haystay oo in badan waa adigii lahaa calafku iskeen bado ceeshwaxaan xasuustaa hee nolosha cusub soo dhaweey haye dhaaxaan qoray heese qaangudila aad bay u badan yihiin heesaha waan gartay noloshu sidaan sheegayba way kala duwan tahay haye heesahaaga mid kamidoo kuwan waliba ugu dambeeya oo cusub ha oo waayaha adduunka iyo nolosha ka hadlaysaa bal heesta iyada adduunyadu horta nimcoy wax walba way isugu jirtaa of heestan waxaa sameeyey abwaan xasan dhuxul laabsaalax laxanka waa aniga muusiga layaab kale waa axmed weli ibraahim furle waan salaamayaa ciltire waxay ka hadlaysaa waayaha adduunka ha ku waayin ruux goba erayaanu kaa geyn kelmadaan ku qaatay heesta horta waa intaa inkastuu gocawlani garabkiisa sugan yahay yaanu waayihii gabay kugu odhan gu maaho waxaad gelin baa aragtiyo hadba dhaaya guudkood iyo garasha kaa noqon marka cilmiga iyo waxay xambaarsan tahayba heestaynu ka dhegeysanayna maasha allah qof wanaagsan oo dee waa adigan lain kastuu go dhacawlahas laakiin qofka wanaagsan runtii heestaasi ayaan iminkana idinku soo dhaweynayaa adduunyo heesta adduunyo iyo b k weydinkaa
هكو وين روح جبه أري أنا وكهجين دوا تلون أكثر رنتي يو وتحسي هالكسي أبوه كمري أنا ما كلا دن كعو صنع واي مدو إمي كفان كعو صور بسني هاي وعد علن كعو سدة هاي هذا ورن كريسا أنت عاد كتشر تفان كع واد كفا يديه إن أرتا أدونك وحلا دقلا تتبع وفيعت مركاتة وحن كفا يدي مقع تبول شاب بدنو كسلام إيش أوقف اللي بكو تاجر سين يعني أوقف فرح سين يعني تيادون كم حط هري هذا كوقف فرح سين بيني معي يا تبان كفايدي ما شاء الله مالك دوالة سمين كلام ها ها ملك استي شوكان تاجر إيش وان سلام يا تدو حلا دافس ده ما شرا أدي يا فرنتي إيه وقت هل كده دكتي إيه فن كي نن عصري ها إيه سو مالي ده ها نحضرون لهيد هل كا هل قصي قاد أو هل قصي وحن أورن لها تلبى تلها بدلو صح فان كان هلا وينيو هلا سمايو مشرحيسي صح روايته قروحدي انتي با على سعليو او هلا سمايو انتي دي اقون اولو دن هاكو كادوان ان بان بان جلال الله ان لا سعلي واخ وليبا وي كو قروح بدينين ان مشرحي لو دسو ان قلب كي لو ودتمو ان بروبيهو ان وحول بدلو هاجاجي ما شاء الله أبواني أنت يا فنانين أنت سومالي ميل كستي شو قام بون سلام يعني أدوات ما صنعت. وات. أنت عاو برنامج كان دعوانا إسا حل جن هرفة بدأ نصيب كوه هالشيء فنان كبير كي وح عاو إنه والله هاي صعب صعب. مدي بقى أنا مد كده عنا كوي وجود بيه. هاي سبتر ترنتي آد وعجيب أو مال مهنة دتكو حتى أصاب حبي حتى أنا أدمودو إن هذا الهي أنت يصير الله قاعد يدتك أي. هاي استاسي واحد لذي. قرن ولي كمان هلا وحنقود كسرتها أت أنا ولي قلي وأنا رالي قلي بلين الله كلا قول ها إلهي مسكح لي سو بركة واحد سميه أبوان أنتو كلام ضنه صديق برمت أت بانو سلامية موسى قال يا بكلا دين عول بوعي أحمد ولي إبراهيم فرنلا عيل ترى لحن كوانة جا قصة هيستو نمعي يدو دو دو وينو قارنا وحب التفارقين منه التفارقين منه ها قصة ده يست واحد يكون عادي إنهم بيكون عادي مركز الصديق وكشي كي إن وكو قري إن وان دم بوك سمي فيسبوك مركز على كاس يدك كوكا قصة دي أو أيك آخر سنة يعني يدو لما يستر وأي هذا إنك سوق أبتو وانش تبيني يعني بقول لك هي لسه سيف عم بوها يا قصة دي لما يستر مركز وقصة ده بقى أو يسكت دوبان ترين كيف فرينتنا أنا قم بقول فيني الله يلي عشيب دوا ورنتي قفيري وحنقول كسرتها إذا أنا ولي كلين ها بالعود كاسي إيه ولي بفنان كبير كي مركلان لي مكرفون كقاضو أنا جاي أنت حلي جنب برنامج كذا وأنا سنة دس هذا الروب كهنو جدا وأكون كاس عشقي كويا اليوم وقف
iyo bish maaguudko iyo beenko lagu tadee iyo beenko lagu tadee iyaduna kumo
weli gelin wana raali geliya balinaan balinaan lakala goye Allah garna wali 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 kamaan heli garna wali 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 kamaan heli waxan guud ka saarta eedaanan wali gelin wana raali geliya allele habiik halka igu jooj deynta studiyaha joogtay iyo xabal ku siganeen ambalaas nala doono waa tahay adnaantaaba bal halkaas aan kaga imanayaa deetaas waxay ahayd jacaylkii iyo qiiradii hadaynu sii wadno waa tahay bal xoogaa iyadoo la ishelay iyo heesahaaga kuwa macaan waxaa soo qabanayaa hees tiraahda markii aan isharana horta waan salaamaya xasan daahir ismaaciil warsame xaaskiisa qaaliga hoodo waxaan leeyahay baarakalaka waana ducaynaya heesta aan qaadi doono waxa sameeyey xasan daahir saadigo dhawaajiseba warsame wuxuu sameeyey murwadiisa qaaliga caruuska iska yihiin maasha allah marka aniguna farinta waan gudbinaya maasha allah waxaan leenahay baarakalaka aad baan u hambalyeynaynaa waxaan leeyahay jacaylka guntiisu dee waa ka way guurka jacaylkii way isheleen way isguursadeen alxamdulilah dee waa ka yidhi markaan sananaa jannadii ifkaba helay waanu ku hambalyeynaynaa sabi arooskiinana aad baan u hambalyeynaynaa nasiibka caawa nagu sameeyin biikeena ka heeso halkanaan idinka hambalyeyno heestaasi hoodo iyo biikeena aad baad u mahadsan tahay aruus mubaarak baan leenahay xasan daahir maasha allah
وقت سقل حقوق تاي نلك حقا نفتي داي عنكو حباك برشادو مدو حيبين عيان يرشي يحل قادلي هيا سمي دول قادلي سمي قوبا لي حاسا وملب لي كرشي يوبسي ملي كرشي يحل قاد لي هيا سمي قلو قاد لي كده سمي قوبا لي عسا وملب لي كرشي يهبسي ملي قرطاني سننا جنة دي افكا بحلي جنة دي افكا بحلي nadi ifka ba helay xeer been ku ala barne ma sacaan oo hayd xabad barshada la isweydiin jiray oo in badan weersamana la weydiiyay da xabad barshadii alla gabadha muxuu amaanay leh aad si fiican buu amaanay qortaan sananaa buu riban sanad uu ka helay waan qaslay alla leh wax ajiib ah haasaa oo malab leeyaan ka hayo gudi haasaa oo malab leeyaan la guur ma ka dhashay la guur ma ka dhashay sanaha maleena qasan baa haasaa wani fara kama qodna ha ku dumarkay wali bacaylkii amaantii kama sinna qonta akhlaaq dhashood ka asluubta adee adul qad ka iimaanka aadmigu kama sinna qonta arhan ka dadnimiyo abuurta dafkaygu ma koobo amanta kugu saday amisha arhan ka dadnimiyo abuurtaada afkaygu ma koobo amaantaada ilaa kugu saday aminaay ilaa kugu saday amisha Amina, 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 Amina,
هذا كبر مار بيت وعنو هوي سارة عمر كبور كي وبوحي فاروكو برشي قد ادني ماني بشي دبتو هوي سارة بسر كتو ماركا بلاد غير تاي هذا كبر مار بيت وعنو هوي سارة عمر كبور كي وبوحي فاروكو شيء قدر نيمات كوبشيد بتو هوي سارة بس أركض ومركض بلا دغير تاري نضلك كوبانو بلا هذا نولشو وقتي قبضا كيس بحنا نرجي يمين تانا بيك سو باراري كوا يمين تانا بيك سو برواقا كوا يمين تانا بيك سو باراري كوا يبين تانا بيك صبر واقاكوا ندالك كوبانو بيلا ذا نولوشو وقتيقا بادن كي سبحنا نرجي يبين تانا بيك صبر عليكوا يبين تانا بيك صبر واقاكوا يبين تانا بيك صبر عليكوا يبين تانا بيك صبر واقاكوا هست إيريه ده لحن كعدة لا يدك المدة
dhamaanteen horta taageerayaasheeda meel kastay caalamka joogaan waxaan leeyahay waan salaamaya. Fanaaninteeda qaaliga ah oo saaxiibadeed xidigaha geeska oo aan aada u salaamaya maasha allah. Waad mahadsantihin baan leeyahay saaxiib, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin, waan idin jeclahay fanaaniinta soomaaliyeed meel kastay joogaan na waan salaamaya. Murudeeda qaaligaana waan salaamaya Faadumo. Haa Faadumo qurux wanaag, najax iyo nimco, iyo inankayga ahaan adba waan salaamaya. Aad baan heesta aa gebigebadan soo qabanayo, waa idil caawadee waxaad moodaa inaan dhinac abwaan qura kararanahay maaha, laakiin nasiibkun baa ila kulmiya Xasan Dhuxul. Abwaan kasta meel kastuu joogo waan jeclahay mirihiisa inaan qaado. Abwaan intu isu ka yimid waana wada jeclahay gidigood. Heestan ugu dambeysa waxaa leh Xasan Dhuxul, idil baa leedahay. Laxanka la yaab kale waxaa sameeyey Maxamed Axmed Bakaal Ciro, aad baan u salaamaya maasha allah, aad baa u mahadsantihi. Heestaas aan nagu soo goobi lahaa nimco. Aad baad u mahadsantahay Maxamed Siciid Cabdi, aad baan kugu mahadcelinayaa inaad markaasi marti nooga soo noqoto oo aad naga aqbasho inaad barnaamijkan Fanka iyo Suugaanta aad ka mid noqoto fanaaniintaanu ku soo casuuno. Aad baan kaaga mahadcelinayaa intiina daawanaysay ee waqtiga siisay barnaamijkana. Sidoo kale aad baad u mahadsantihin baan leeyahay farsamayaqaanadeyda, innamadeydan aad iyo aad ka u jeclahay dhammaantood. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin Sayid Maxamed Cumar, iyo sidoo kale Cali Cismaan Calimaano, Cabdiraxmaan Gaashaanle, Cabdirasaaq Daa'uus, aad iyo aad baan dhammaantiin aan u leeyahay mahadsantihiin. Isku dubaridka iyo habeyntuna barnaamijku waa Cali Cismaan Calimaano, anigoo nimca Samriya iyo BK heesta idil baanu idin kaga tegaynaa. Insha allah tan iyo sarag dambe nabadgelyo.
مناسبي كراكوش لأنت ميانقا تكسن كران استيحة لأنت ميانية مناسبي كراكوش عشقنا النقدة يو نبر قرسي